الرحمن الرحيم وتيبي قضيني له قيبت اللبات وآن ما أنت كغاها دي دونه راها فروريها اللو دري أكسو بدن يا مقالة دي مقدشو إيدو اللوغة إيمان يا قبالة دي دلك يدو حرون تاسي أي حد بالله دي حتى إني دمرك ناسهو دا إي كوبكا إي باريدة با لو وين يوقفكي وباهن رنتان يا وحي نقون إيسا فروريها إن لبالاري أما لو وين يو ikusoo noqonaysa mid ugu horeysa ka dhacda caalamka islaamiga marka laga reebo dawladda Tunisia oo arintan si weyn ay ugu isticmaalaan haweenka ku nool dalalkaasi labada dal ee Lubnaan iyo Tunisia ayaa laga isticmaalaa noocyadan durida hablaha iyo ragga iyadoona arintan ay ku noqonayso fadhaaxadii ugu weyneed ee dawladda Soomaaliyeed ay soo wajahdo waa dal leh dawlad hadana aan tirkoob sax ka haynin waxyaalaha ka dhacaya dalka waana arintan muujinayso haweeneydan ka timid magaalada Hargeysa wajigana loo ballaariyay fururiyahana loo duray taa oo sida idin muuqato fururiyahedu sida ay noqdeen loo ballaariyay hadaba waa arin kale oo u baahan in wax badan laga qabto baaritaanka lagu sameeyo maadaama arintu ay tahay arinta bariida la weyneynayo naasaha iyo fururiyaha la durayo oo la weyneynayo waana gabadhaan oo ka hadashay idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa fahfaahisay inay dal magaalo dheer ugu timid oo Hargeysa ah si fururteeda loo weynayo horena ay ugu fikiri jirtay in fururteeda ay noqoto sidaan maadaama ay dareemkeedu ahaa in ay fururta weynayso wajigana harayaha iska saaran iska bedesho waxayna tan muujinaysaa in dalka Soomaaliya weli aan ka jirin dowlad sax ah oo baaritaan ku sameysa waxyaalaha khilaafsan diinta islaamka ama shariicada islaamka waa markii ugu horeysay Soomaaliya laga furo dhaaliyo noocaan ah oo halis gelin karo jiritaanka diinta islaamka waxayna dhaqan xumadan horseedi karaan in ay hay'adan ama shirkadan ama isbitaalka uu sameeyo xataa ragga inuu u sameeyo naaso iyadoo ay dalalka Lubnaan iyo dalka Tunisia laga sameeyo arrimaha oo ragga xataa loo sameeyo naaso waana dal islaam oo maanta Soomaaliya boqolkiiba boqol ah haddana ay ku dhaqmayaan waxyaalo laga soo guuriyay dowladaha kristanka ama dowladaha wadamada gaalada ka yimid dhaqan ku cusub Soomaaliya oo aan lahayn hannaan sax ama mid nidaam lagu dhihi karo in qofku ay u ogoshahay shariicada islaamka in quruxdii uu Ilaahay siiyey oo ku bedesho qurux foolxumo ah oo keeni karto aqradeeda halis geli karto laakiin arrintan mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay dowladda dalka ka jirto in ay wax ka qabato mashruuca noocaan ah oo laga soo guuriyay wadamada reer galbeedka inta badan dowladaha islaamka aan laga isticmaalin maadaama wax khilaafsan shariicada islaamku ay tahay furuur la durto naasal la weyneeyo bari la durto kub la sameeyo waa dhaqan laga soo guriyo wadamada reer galbeedka ah oo haddana lagu abuurayo Soomaaliya iyadoo Soomaaliya hadda waxa ka dhacayo ay yihiin wax lala yaabo oo aad arkaysid caruur la kubsaday gabdho la xaday wiilo la la'yahay taa oo dhaqan laga soo guriyo reer galbeedka oo halis ku ah Soomaaliya lagu abuurayo waxyaalo diintooda iyo sharaftooda wax u dhimayo laakiin wasaaradda diinta ooqaafka wasaaradda caafimaadka ayaa looga fadhiyaa inay baaritaan ku sameyso baafuriyo duritaan kubabka naasaha iyo baridaba iyo kubabka la durayo in ay baaritaan ku sameeyo dhaqaatiirta sameynayso inay cilmi iyo aqoon u leeyihiin waxa ay sameynayaan diinta islaamkuna ma tahay mid ay maanta ogoshahay dhacdada noocan oo kale ah hadaba guuldarradan haysata ee Soomaalida ayaa waxa ah wax walbo in ay si fudeed ah ay ku qaataan baaritaan aan sameynayaan waxaan ku ogaanay xataa raggu hadday rabaan jirkooda in ay iyaguna sida dumarka oo kale loogu sameeyo in ay hay'adan diyaar u tahay oo wax ka reeban aysan jirin ama ka hor istaagayo maadaama dumarkii loo ogolaaday fururiyaha naasaha barida kubka intaba in loo weyneeyo bacriminta loogu sameeyo sida xoolaha iyo digaagga bacriminta loogu sameeyo kale ee loogu sameeyo
ma cadda waxyaalaha lagu diray oo sidaan degdega faruurta u bararinayo, waase baaritaan wax u baahan. Waa TV-ga Daily, weli tabagal ku hayo arrimaha noocan.